anigu ninkii waxa u hiliyaan hay awdal codka uga keenay baqana ee wadani ku jiray laakiin markaan socodkiisii arkay waan ka baxay salaadinta iyo cuqasho gobolada galbeedka Soomaaliland oo maanta shir jiraa idku qabtay hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka waxana ay saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland ugu baaqeen in la ilaaliyo nabadgelyada isla markaana ay sheegeen in wadajir wax looga qaban doono cid kasto isku dayda inay dhaawacdo nabadgelyada muddadaasi uu ku naaloonayay dalka Soomaaliland madax dhaqameedkan ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyay in deegaano badan oo ka tirsan Soomaaliland ay waqti xaadirkan ka jiraan abaaro baahsan isla markaana loo baahan yahay in gurmad loo fidiyo dadka ay sida weyn u saameeyeen abaarahaasi waxaan ka hadlaynaa oo hadalkayga daaran yahay nabadgelyada xisbiyada Soomaaliland Soomaaliland waxaan leenahay xisbiyadu nabadda ha la ilaaliyaan leenahay nabadgelyaan anagu u baahanahay uma baahnin dagaal iyo wax sawato uma baahnin nabadgelyay u baahan yihiin dadka waddanka joogay waxa jira abaar baa jirta dad iyo xoolo way dhimanayaan xoolaha lacagta lagu dagaalamay dadka maxaa wax looga siinayay waa dadkii bari laga dooriyay codka nimanka xisbiyada qaranka ku jiraw annaga hana baabiinina ummada Soomaaliland ha baabiinina way dhisantay way wanaagsan tahay sharaf baan leenahay waxaan lagu dhaama oo maanta dadnimo lagu dhaama oo dowladnimo lagu dhaamayna ma jiraan waxaan leenahay nimanka mucaaradka lagu sheegayo waa mucaaradna ahow wadanina ahow oo dad wadaniya noqo gobolka awdal ilaa halkay tu ka raaxo noqotiyo loo yaada waxaan dadweynaha u dardaarmaynaan hadaan uqaashi awdal inaana waxaan mergeysa ka baxbaxayaan la raacin oo nabadgelyada sideedii aynu ilaalino waxay noqotay madaxweynaha war int afar shan sano madaxweynaha la doortay intii siiba isagoo dhammaan maxaad ku haysataan maad horta u kaadisan bal wuxuu sameeyay aan eegne badbaaba u haray sababka badu haray ilaa maalintii la doortay jaaris waad u diiteen ishaday dhammaataan la wada hadli oo annaga ka hadlayo awdala oo bulhaasaanood baa ka hadlay nabadgelyaan doonaynaa annagu nabadgelyaa la doonayaa dadku saasi u baahan yahay inta badan in nabadgelyaa u baahan tahay tamar looma hayo dagaal iyo isjiidiidna itaa looma hayo duqaashi gobolka awdal hadaan nahay nabadgelyaan doonaynaa madaxweynaha kursiga fadhiya saacadaha yar ee u haray raxmad ilaahay haduu keeno doorashadu way dhici haddii abaarta lagu jirana dee wax la qabsoomiyo wax loo hamooday iyo kursi la fuula midna ma jiro dadka la isku dulaynayo ha la soo arko ilmaaday rayaal isha ay ku nool yihiin iyo sida ay yihiin war wada jir ummadda ugu qayliya gurmad ugu doona gargaar ugu doona maanta maalin diyaar loo yahay doorasho urur iyo tu madaxweyne midna maanta diyaar looma aha ee ummadda waxaad gurmad u heli karaysaan uu gurmada ilaahay iyo nebigiina dad garanaysaan xisbiyaduna waa wax raali laga wadayo dadku ay samaysteen bari iyo galbeed ba raali baa laga yahay waxaan leedahay in la furo waa la sugayay raali baan ka nahay laakiin cidda wax kale wada ee nabadgelyada wax u dhimaysa waxaan leedahay ma ogolinka siyaasigiida ayaanu ummadda jahawareerinin ayaanu ummadda waxaanu danahayn waqtiga kaga luminin maanta cidna ka yeeli mayno dowladdana ka yeeli mayno mucaaradkana ka yeeli mayno nabadgelyo darro cidda wadda waan ka soo horjeednay hadday dowlad tahay iyo hadday mucaaradka tahayba ururada 10 sano mar baa la furaya way gaadhay waqtigoodii ha la furo doorashadooda ha la qabto distoorka ha la raaco anigu ninkii waxa u hiliyaan hay awdal codka uga keenay baqana ee wadani ku jiray laakiin markaan socodkiisii arkay waan ka baxay waxaan u leexday xisbiga talada haya dalka ayaan u leexday kolkaan arkay cadaaladda ciro wado waxa weeyaan adeer dagaal ma ogolin ciroy weli wax badan maan qarinaynaa wax badan ayaan qarinaynaa maanta waxaan u soo istaagnay inaan uga hadalno xisbiyada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ururada la furay dhammaantoodba aan idhaahno nabadgelyadu waa inoo dan waxyaalaha kan la kala jiidanayo iyo hawsha lagu jiro ee magaranaysa mucaaradka iyo muxaafidka iyo la isku wada hayo innaga dadka reer Soomaaliland waxaan leenahay nabadgelyada ay noodana waxa ay noodana wadajirka ay noodana dalka iyo dadkuba way abaareysan yihiin sidaa daraaddeed waxaan leenahay xisbiyadan war dalka iyo dadka abaareysan u daneeya hadday dadkiina yihiin weeyaan haddaad meelo kale ka timaadeenna daydu ku isweydiiyaadeen laakiin dalka iyagu iyo dadka iyagu way abaareysan yihiin loolan iyo dagaal uma baahna waxaan sayidku ku dardaarayaa inaad nabadgelyo ku soo dabaashiin
نين وليبا وحو دوني ورورادا لفوري وانو تاجر سنهاي طبعاً كي سلام مربى لجوشي إما كانت طبعاً كي سنهاي شوكة نيكا كبو تاني ساقع عيرك الروب كوك وهلا فرو هلا فرو هلا فرو وعبسلان بشير فرح عبسلان ساها وربهين تقرن كسومالي لان مقالة دبورة ما